waxaanu u wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah TPLF oo qabsatay saldhiggii ugu weynaa ciidanka amxaarada iyo dagaalo xooggan oo ka socda duleedka magaalooyinka Gondar iyo Bahardaar. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka TPLF oo soo bandhigtay hubka waaweyn ee BM-ka iyo Multiple Launch Record System iyo hub kale oo fara badan oo ay ka qabatay ciidanka Itoobiya iyo maxaabiis ay ka qabteen ciidanka Itoobiya oo uu ku jiro jeneraalkii watay ciidankaasi. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka kumanaan ciidanka Eritrea ah oo iyaguna ka soo galay dhinaca canfarta kuna soo wajahan furimaha dagaalka ee deegaanada Axmaarada, iyagoo weerar dhabar jabin ah ku qaadaya ciidanka jabhadda Tigreega ee haysta Kobo iyo Weldiya. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka Shiinaha oo ka hor yimid oo gaashaanka ku dhuftay cunaqabataynta uu Maraykanku saaray Itoobiya iyo cunaqabatayn kale oo hor leh oo Maraykanku uu soo wado. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena ku soo dhowaada. Waagaag waa maalin Jimco ah, waana 24-ka bisha 9-aad sannadka 2023. Aynu ku bilownaa barnaamijkee. Wadanka Shiinaha ayaa haatan dowladdiisu waxa ay soo saartay baaq xooggan iyo markaa digniin iskugu jira, kaasi oo markaa ay u hanjabtay Maraykanku inuu faraha kala baxo dalka Itoobiya siyaasadiisa arrimaha gudaha. Afhayeen u hadlay dowladda Shiinaha ayaa waxa uu soo saaray baaq iyo digniin hor leh, waxaana ugu baaqeen Maraykanku marka koowaad inuu kala baxo arrimaha Itoobiya oo haatan faraha kula jiro, Itoobiyana inay arrimaheeda siyaasadda iyadoo xasilato loo daayo. Waxa uu cambaareeyeen markaa Shiinuhu cunaqabataynta uu Maraykanku ku dhowaan saaray dalka Itoobiya, taasi oo dhinaca hubka laga cunaqabateeyey. Sida oo kale waxay ka digeen Shiinuhu cunaqabatayno kale oo hor leh oo dowladda Maraykanku haatan qorsheynayso inay dul saarto dalka Itoobiya, iyaga oo sheegay sababaha ay dhibaatooyinkaas u dhin ugu geysanayaan xukuumadda Itoobiya in ay tahay markaa Maraykanku oo faraha kula jira markaa oo doonaya in isagu ka taliyo siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka Itoobiya iska leeyahay. Taasi oo markaa uu Shiinuhu ku tilmaamay inay tahay qalad aan loo dulqaadan karin in arrimaha gudaha waddan iska leeyahay uu markaa waddan kale ka taliyo uu yidhaahdo anaa kugu talinaya. Taasi ayaa markaa uu Shiinuhu cambaaraynaya, ayuu yidhi markaa afhayeenkaasi u hadlay dalka Shiinaha. Dhowaan ayaa madaxweynaha dalka Maraykanku shirkii qaramada midoobay isugu yimaadeen, wuxuu cambaareeyey dalka Itoobiya markaa xadgudubyada uu sheegay markaa in ka socdaan dhinaca waqooyiga ee gobolka Tigreega, kaasi oo markaa uu sheegay inaan la aqbali karin in dhibaatooyinka iyo gaboofadyo halkaa ka dhacay. Sidoo kale markaa Biden waxaa kaloo gaashaanka ku dhuftay xasuuqa iyo markaa tacadiga uu Shiinuhu u geysto dadka muslimiinta ah ee Xinjiangkuna. Haddaba hadalka haatan ka soo baxay China ayaa la sheegayaa inuu yahay mid ay kaga aargoosanayaan markaa baaqi uu soo saaray markaa Biden ee ku cambaareynayay dalka China iyo Itoobiya si wada jira. Si kastaba haatee, Shiinuhu sheegay inuu iyagu markaasi ay garab taagayaan xukuumadda Itoobiya, sidaa darteed aan la aqbali karin faragelinta Maraykanku ku hayo dalka Itoobiya. Waagaag dhinaca kale, jabhadda Tigreega ayaa waxa ay soo saareen markaasi warbixin ku saabsan dagaaladii dhacay intii u dhacayshay bishan 9-aad in ku jirno 8-deedii ilaa iyo 15-ka bishan, kuwaasi oo markaa warbixin kooban oo ay kaga hadlaan markaa waxa dhaca toddobaadkii ugu dambeeyey kulba ay markaa dadka ay u sheegaan. Waxa ay sheegeen markaa hadaba haatan guulo waaweyn inay ka gaadheen dhinaca dagaalada, gaar ahaan waxa ay sheegeen qoomiyadda Axmaarada dagaaladii ka dhacay in ay ku dileen in ka badan bay yidhaahdeen 4,895 askari ayay sheegeen oo markaa iskugu jira ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa qoomiyadda Xamaarada iyo maleeshiyaadka la socda inay markaa halkaasi ku laayeen. Waxaa kaloo ay sheegatay markaa TPLF-du inay 5,600 oo askari ay markaa dhaawaceen, sida oo kalena ay qabsadeen boqolaal ka tirsan ciidanka Itoobiya. Waxaana sheegeen markaa inay burburiyeen gaadiid badan oo dagaal, qaar kalena ay la wareegeen. Waxaana sheegeen ilaa iyo haatan in markaa ay sii wadaan dadaalka iyo waxay yidhaahdeen howlgallada ay fulinayaan Tigreego, iyagoo oo waxay yidhaahdeen yar u jira markaa inaan qarka loo saaran inay qabsadaan bay yidhaahdeen magaalooyinka ugu muhiimsan ee markaa qoomiyadda Axmaarada ee Bahardaar iyo Gondar. Waagaag wararkii ugu dambeeyey hadaba halkaa deegaanadaasi naga soo gaadhayna, waxa ay sheegayaan in dagaalo xooggani ay ka dhaceen
dowladka magaalada Addis Simal ayaa waxay ku taalaa wadada kala qaybisa markaas ama wadada isku xidha magaalooyinka Bahardaar iyo Gondar. Sidoo oo kale ciidamada TPLF waxa ay sheeganayaan in saldhig weyn oo ciidamada qoomiyadda Axmaaradu ay leeyihiin ay la wareegeen, waxaana sheegay halka hub badan oo yaalay haatan inuu gacantooda galay. Waxaana sheegayna sidoo kale in lacagta maryan ciidanka Itoobiya iyo kuwa qoomiyadda Axmaarada haatanna marka ay ku wajahan yihiin oo ay qarka u saaran tahay yidhaahdeen inay qabsadaan magaalooyinka Bahardaar iyo Gondar ilaa imankana dagaalkii ugu qadhaadha ayaa socda. Waxaana haatan dagaalada ugu badan ay ka socdaan markaasi deegaanada ku dhowdhow Bahardaar iyo Gondar labadaba, iyagoo marka jidka weyn ee marka isku xidha Itoobiya isku xidha markaasi magaalooyinka Axmaarada ugu muhiimsan ee Gondar iyo Bahardaar markaasi ay sheegeen TPLF haatan inay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan saacadaha soo socda. Waagaag dhinaca kale TPLF waxa ay sheeganaysaa in dagaalo xoogan oo marka ay ku soo qaadeen qoomiyadda Axmaarada ciidankeeda iyo ciidanka Itoobiya kuwaasi doonaya inay dhabarjabin ku sameeyaan oo ay kusoo qaadeen dagaaladaasi magaalada Weldiya ayaa waxay sheegeen haatan inay dib u celiyeen dagaaladaasina ay guulka gaadheen TPLF. Waxay sheeganayaan haatan in ay hub badan oo marka ciidamada qoomiyadda Axmaaradu ay leeyihiin oo ay ka mid yihiin hubka loo yaqaano marka multiple launch rocket system ama gantaalaha badankay ka dhacaan ee BM-ka loo yaqaano ay sheegeen markaasi inay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen hub kale oo badan oo marka ciidanka ka furteen Itoobiya in haatan la wareegeen. Mid ka mid ah jeneraaladii dagaalka weerarka soo qaaday ayay sheegeen sidoo kale inay gacanta ku dhigeen oo haatan ay sawirkiisa muuqaal video way ka soo duubeen ay baraha bulshada ku soo faafiyeen. Waxaana haatan sheegeen TPLF inay iyagu gacanta ku hayaan magaalada Weldiya, laakiinse waxay sheegayaan sidoo kale marka saxaafadda Tigreegu oo marka cambaaraynayaan dhinaca Eritrea ciidanka Eritrea ayaa waxay sheegeen haatan inuu kasoo galay deegaanada Canfarta. Waxaana sheegeen marka kumanaan ciidanka Eritrea ah in laga soo dhaqaajiyey wadanka Eritrea oo lasoo dhex mariyey qoomiyadda Canfarta deegaanadooda oo marka haatan lasoo geliyey bay ilaahdeen deegaanada marka Axmaarada. Sawiraan badan ayaa laga soo qaaday kolonyaga baabuurta ciidanka Eritrea kuwaasoo kusoo qulqulaya deegaanada Axmaarada. Waxaana la sheegay in la arkay kumanaan ciidanka Eritrea kasoo tallaabaya deegaanka loo yaqaano Mille ee ka tirsan marka Canfarta, waxaana u soo tallaabayeen balidhi marka deegaanka Biryabu loo yaqaano kaasi oo ka tirsan dhinaca qoomiyadda Axmaarada. Ciidanka Eritreanka ayaa la sheegay inay markaa loo abaabulay kumanaankan ciidanka Eritrea ah inay dhabarjabin ku sameeyeen ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya markaasi magaalooyinka waaweyn ee Weldiya, Mersa ilaa iyo Desi. Waxaana la sheegay haatan ciidankaasi inay yihiin ciidan dhabarjabin oo la doonayo marka in awoodda TPLF ee haatan ku haysato Weldiya iyo Mersa iyo marka deegaanada ilaa Desi haatan ay doonayaan ciidanka Eritrea inay sutida u qabtaan. Waxaana haatan TPLF taba ka digaysa oo u hanjabtay dhinaca qoomiyadda Canfarta oo markaasi ay sheegeen tallaabo adag ay ka qaadi doonaan Canfarta haddii ay joojin waayaan weerarada markaasi iyo ciidamada Eritreanka ah ee dhulkooga soo dhex maraya. Hore ayaa waxay u sheegtay TPLF sababtay uga soo baxday Canfarta inay ahayd heshiis ay la galeen kaasi oo ahayd in aan loo soo dhex marin oo aan laga soo weerarin dhankooga, laakiin haatan waxay sheegeen in ay markaa kumanaan ciidanka Eritrea ay kusoo qulqulayaan markaasi deegaanada Axmaarada. Waxaana sheegeen TPLF inay markaa ay ka hortagi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka dowladda iyaguna waxay sheeganayaan dagaaladaasi inay ka gaadheen horumar weyn, waxaana ay sheeganayaan qolo waliba marka inay guul gaadhay dhinaca Tigreega iyo dowladduba labaduba guul ayay sheeganayaan. Bal wixii kasoo kordha barnaamijkeeda dabayn kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamku intaas uu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.